لسمها مامولكا غاتوما استيد او تلابو وين لو قادي مركي وغو ريسي حلي بيليهي وغو بدناو هرلي كسو بيرين لسمها مامولكا سي علي يرا علي وبنانكا كيني حوغا علوس حلي وشاقي ان مقدشة لغوليه الشيي لبهو قامي وكتير سنكوح دال شباب دحين حسن شيخ محمود او ودا ارين او سند يبار كوهر دقال ادقو قلي دمو الجديد او كوكالا غايب سمي مدو كردينتا حلي لبق قرب ايوو كالا جبين دود ادقو او كدلتي ويرر او معلم او كوقادي قدو مياب شرو فافاهن لغه لي قرح كدعي مقالة دا مقدشو قدب داس يكوو كالا يادكو داون دون تابرا مدوريت كان داو ديال انتان او قدق لي فافاهن تا قدب داسي فضلا مغالك لايك تابو وناسي شير غري صاحب داد كلا دوان اي كوكو اهلية براها بولشادا سياد مرولي بالكن كلا ساعتا وراركي وقدن بيي اي دلك اي ديبادا نسمها مامولكا غاتوما استيد يا طلابدي اوغو اني لو قادي مانتا حلي باليهي اوغو بدنا اوهر له اي كسو بيرينا كاقايب نقوشادا نسمها مامولكا غاتوما استيد وحا مانتا مقالدا لاسعانو دي حارنتو قبل كسول كفرمي shirki ugu horeeyay ee xubnaha 45 ah iyo sidoo kale ismada dhaqanka SSC kulankan ayaa ahaa kii ugu ballaarnaa ee dhawaanahan ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kaasi oo looga arinsanayay dhisida maamulka cusub ee Qaatuma State xilli ay ku soo biireen beelo horle shirkan ayaa ahaa kulankii ugu horeeyay ee ismada iyo sidoo kale xubnaha cusub ee afartan iyo shan ta ah ay ku yeeshaan magaalada Laascaanood si wada jira shirkan oo ahaa kii ugu ballaarnaa waxa jiray xubno kooban oo aan wali soo xadirin waxana xubnahaasi loo qabtay muddo 3 maalmood in ay markaasi ku yimaadaan si degdeg ah inta lagu guda jiro shaqada adag ee dhismaha maamulka Qaatuma State garaadada dhaqanka masuuliyiin sarsare iyo sidoo kale beelo kala duwan ayaa markaasi shirkan qayb ka ahaa waxa qayb ka ahaa wafdi uu hoggaaminayo caaqilka guud ee beesha Gaashaanbuur caaqil Haaji Saciid caaqil iyo sidoo kale caaqilo kale oo ka kala socday beelo iyaga oo markaasii maanta tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool beelaha kala duwan ee wax ka dhisanaya maamulka Qaatuma State ayaa shirkan qayb ka ahaa garaadada dhaqanka qayb kamida oo la hadashay warbaahinta ayaana sheegay in tani ay tahay talaabadii ugu horeysay ee loo qaadayo dhisida maamulka Qaatuma State wixii ka horeeyana ay ahaayeen dagaalo adag iyo sidoo kale dhisida ciidamo awood badan maalmihii la soo dhaafay waxaa si aad ah loo adkeynayay amaanka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood xarumahooda kala duwan waxana magaalada Laascaanood oo dib u helaysa dhaqaaqyo shacab iyo sidoo kale abaabulo markaasi ku aadan in ay dib ugu soo laabanayaan dadkii ku noolaa ayaa maanta waxaa halkaas ka furmay shir ee kamid ahaa kuwii ugu weynaa ee la sugayay bilihii u dambeeyay garaadada dhaqanka ayaa sheegay in Laascaanood wixii maalmahan ka dambeeya ay marti gelin doonto shirar heer sare ah oo ay sidoo kale imaanayaan masuuliyiin sarsare oo ka socda dawladda dhexe iyo sidoo kale masuuliyiin kala duwan oo ka socda hay'adaha kala duwan ee caalamiga ah si ay markaasii u indheendheeyaan magaalada iyo sidoo kale dhisida maamulka Qaatuma State oo talaabadii ugu horeysay maanta loo qaaday dhanka kale tana xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta guda galay dood ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah gaar ahaan muddo-xileedka madaxweynaha iyo labada aqal oo haatan la gaarsiinayo ilaa iyo shan sano xildhibaanada ayaa si weyn uga hadlay mooshinkan oo bilowday bishii Febraayo sanadkan kaasi oo loo xil saaray guddiga horkacaya xildhibaan Mahdi Guuleed ugu horeyn gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdullaahi Cumar Abshiru oo kulanka ka hadlay ayaa meesha ka saaray in ka doodista mooshinkan oo waqti ka dhacay waxaana uu tilmaamay in doodiisa la sii wadayo lagana markaasi go'aan gaarayo mooshinkan waqtigiisa ma dhicin kala fadhigii hore ayay ahayd in la keeno laakiin waxaa ka xirmay kala fadhiga sidaas daraadeed waxaan rajaynayaa in xildhibaanada ay ku qancaan mooshinka maanta go'aan lagama gaarayo balse waxaa laga doodayaa ayuu ka yiri Abshirow xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale ah
ارقي مدحوينها ارماها بن ادني مدها ايا كوري مد موشين كان وحلوغا بدل يد دستوركا اعنو تلمامي انو ويق يد دقالكا ادق اي حاتل نقولجرو كوهد على الشباب موشين كان وحا كجرا اجنديال لغو ويق يد بحرين تدلكا ساقو دن حال الله على ايو يري سببتو مد كرورسي نفتي نحاليس اي اوغا شي سورت قلنا ماها إن ما أنت شغال لقب اللعبة يجري حلبان عبد الرحمن عبد شكور ورسام سيدا وكله حلبان حسن عبد إسماعيل حسن فريمبي أي يجري شرع الدرو أي تهاي إن وحك بدل كدستور كحلقان لقول دقائقه وحنو تلمامي إن أو بلاو أي هاي مدة كرسي هرلة موشين كان وحك بدل كدستور كشرع معهن وحاران مروافق سنة دستور ك وحنو موقت إنه هرجل أي هاي مدى كرورسي شرعي الدراء هل سنو ايانا بنان كجوغي انيغا او مدى كرورسي ديدايا حدي اي درور كينيسو وان لومرا حبراع السحداء ايو اسني يري حلبان حسن عبد اسماعيل دان كيدا قديجة محمد ديريا او حلبان ياسيدا وكالي وزير اسكوا ايا سود جيدي سي ان لا تاقير موشين كان كدبنا لو عديو maanta mar hadii ay soo bandhigeen mudane gudoomiye waa sidii la rabay waxayna ila tahay inaan sida uu yahay aan ugu codeyno ayay tiri Qadiijo Diiriye xalbaan Cabdiqaadir Cabsoble ayaa isaguna sheegay in la damacsan yahay in mooshinkan lagu jaafeeyo xalbaanada Soomaaliyeed laguna rabo mooshin Boris ku qarisa mooshinkan waxa uu hordhac u yahay waxyaabo la rabo in lagu jaafeeyo xalbaanada oo lagu dhigo inay muddo kororsi raadinayaan ayuu yiri xalbaan Cabsoble dood xilbanaanada ayaa wali socota waxaana kulankan markaasi uu ahaa mid maanta xasaasi ahaa oo heshiisyo siyaasadeed ay doorashooyinka kaga gaareen xubna golaha wada tashiga qaranka lagu meel dhigayay dhanka kale Cali Yar Cali ayaa banaanka keenay xogo culus xilli uu sheegay in Muqdisho lagu heshiyay laba hoggaamiye oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab Cali Yar Cali oo kamid ahaa kooxdii hore ee nabad iyo nolol ee hoggaanka talada dalka haysay maamulkii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa afka furtay isaga oo xogo culus banaanka keenay saacadii la soo dhaafay Cali Yar Cali ayaa sheegay in ay jiraan xogo faafay oo ku aadan heshiiska markaasii in Muqdisho markaasii lagula galay oo loo kireeyay unugyo kamida kooxda Al-Shabaab kuwaasi oo ka howlgalaya gobolka Banaadir waxaanu sheegay inay yihiin laba amir oo sarsare oo markaasii ka tirsan talada kooxda Al-Shabaab waxaanu sheegay in shalay arintiisi loo beeniyay ayuu yiri ayaa loo dilay Cali Raaxo oo ahaa amirkii kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ee Muqdisho markaasii kamida ha ku heshiiska lagu galay waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay talaabo adag taasi ka qaaday iyaga oo markaasii talaabadii ugu horeeyay Muqdisho ka fuliyay ayuu yiri maantana qarax ay markaasii ka fuliyeen Cali Yar Cali oo si weyn markaasii loogu yaqaano in uu taageero weyn iyo sidoo kale qayb markaasii ka ahaa madaxweynihii hore ee talada dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu xogo kala duwan soo dhigay bartiisa gaarka ah isagoo sidoo kale sheegay in ay jiraan xogo kale oo halis ku ah amniga dalka taasi uu sheegay inuu ku baahin doono markaasii barahiisa